شركة مدرسة وزارتها أمنية هي تلياشة هي إنك بوليس كا هير فدرال إيو دولدة حملها كا دولدة فدرال كا تضابو إلا سجال مارسو لابدكم الوقت يسدح لك سمايو وحا مقالة لك سمايو دول قبلات كا جوبلان لغوصو الحري شركة مدرسة وزارتها أمنية كودها إيو تلياشة بوليس كا دولدة فدرال كا إيو دولدة حملها كا وسدح لي بلوض بمر لقبتو marka laga reebo Puntland oo aan ka soo qayb galin shirkan wuxuu ahaa mid lagu la fagaareeyay arrimaha amniga gudaha gaar ahaan booliska labadiisa heer federaal iyo heer dowlad goboleed dhamaadkii shirka madaxweynuhu waxay soo saartay wasaxa warmartiyeed kan hoos ku qoran waana sida tan soo socota koob madaxweynuhu waxay isku raaceen in mashruuca wadajirka ah ee joint police program JPP wajiga labaad loo magacaabo guddi farsamo oo labada heer ah heer federaal iyo heer dowlad goboleed in kaasoo kasoo talabixin doona aayaha iyo qaabka ay noqon doonto joint police program JPP phase 2 ama wajiga labaad madabka labaad madaxweynuhu waxay isku raaceen in gunooyinka ka imaanayay mashruuca JPP wajiga koowaad ee la siinayay ciidanka booliska dowladda dowladaha xubnaha dowlad federaalka la sii joogtay bixinteeda qodobka saddexaad madaxweynuhu waxay soo jeedinayaan in hay'adda maaraynta miinooyinka iyo walxaha qarxa ee loo yaqaano marka la soo gaabiyo SEMA laga yeelan doono kulan gaar ah afar madaxweynuhu waxay isku raaceen in arrimaha qorsheeya dhaqan-celinta xubnaha isoo dhiibay ee hore ugu tirsanaa qabaarishta argagixisada Defector Rehabilitation Program DRB in la sii wado hawsha hadda socota iyo in dhaqaal loo raadiyo xarumaha kale ee dowladda xubnaha ka dowladda federaalka isla markaana DRB ay la kaashato caruurta la ciidamay hay'adda UNICEF ee qaramada midoobay shan madaxweynuhu waxay isku raaceen in la xoojiyo lana sii wanaajiyo wadajirka iyo wada shaqeynta ciidanka booliska labadiisa heer gaar ahaan waa tashiga iyo horumarinta xeerka iyo sharciga booliska cusub ee labada heer madaxweynuhu waxay isku raaceen in arrimaha booliska xeerka dibadda ee Interpol in uu noqdo mid gaar u ah booliska federaalka todoba madaxweynuhu waxay isku raaceen in manhajka iyo tababarada mideysan uu noqdo heer federaal sideed madaxweynuhu waxay isku raaceen baarista dambiyada dalka in ay ahaato sida ku cad qaab dhismeedka cusub ee booliseynta 2016 baydhabo oo ah CID heer federaal halka booliska dowlad goboleedada xubnaha ka ah dowlad federaalka ay yeeshaan unuga baarista dambiyada CIU sayal madaxweynuhu waxay isku raaceen in ciidanka daraawishta booliska uu ahaado sida ku cad qaab dhismeedka cusub ee booliseynta 2016 ee baydhabo toban madaxweynuhu waxay soo jeediyeen in booliska ilaalada xeebaha soomaaliyeed ay noqdaan laba heer oo kala ah heer federaal iyo heer dowlad goboleed kooyo toban madaxweynuhu waxay isku raaceen arrimaha ilaalinta canshuuraha iyo daqliyada loo dhaafo sida ku cad qaab dhismeedka cusub ee booliska 2016 baydhabo laba iyo toban madaxweynuhu waxay bogaadin u soo jeedinaysaa dadaalka dowladda federaalka soomaaliya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo shacabka soomaaliyeed ay kula dagaalamayaan qawaarijta argagixisada iyo dib xoreynta dalka ugu dambeyn madaxweynuhu waxay u mahad celinaysaa dowlad goboleedka jubbaland iyo shacabkeeda martigelinta iyo soo dhaweynta diiran oo ay u sameeyeen madaxa wada tashiga wasaaradaha amniga gudaha iyo ciidanka booliska heer federaal iyo heer dowlad goboleed wabillaahi tawfiiq.